Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadii kulanti waan wanaagsan idin haantiinba ku soo dhawaada qodobada warka ee telefishka Star oo idinka imanaya xarunta TV ee kulli magaalada Hargeysa. Haddu ee baraali ka noqdo waxa warka idin la socodsiinaya anigu Cabdiraxmaan Jumba. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay sarifleyaasha Soomaaliland. Golaha guurtida Soomaaliland ayaa ku raacay golaha wakiilada sharci jabinta ay ku sameeyeen xadhiga internetka ee fiber optic loo yaqaan. Waxa maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta caalamiga ah ee haweenka. Saddex qof oo Soomaali oo ku nool dalka Talyaaniga ayaa laga helay cudurka coronavirus kaasoo dunida ku haya farabas. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Imikii haatana ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.